ayaa xal dhibaatada golaha deegaanka inta meesha joogta ee salaadiinta kale ee ka soo qayb gashay madax dhaqmeedyada culimada diinka haweenka dhalinyarada iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladan calaamasaarka waxaan leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada waxaa kaloo soo dhaweynaya salaadiinta imika soo gashay saaxiibka isuda yuusuf xiiray iyo cuqaasha la socotana waxaan leeyahay soo dhawaada soo dhawaada aad iyo aad baad idin soo dhaweynna haddii aan intaa kaga tago salaanta aan salaamayey haddii aan intaa kaga tago waxaan leeyahay munaasabadan maanta aynu iskugu nimid waa munaasabad qaaliya waa munaasabad aad iyo aad iyo aad loo soo agaasimay waa munaasabadihii la arki jiray tii ugu qiimo badnayd weeye maanta ee aynu ku caleema saaranno suldaan cali sheekh maxamed ismaaciil aynu ku caleema saaranno anigu si gaara si gaara ayay ii taabanaysaa caleema saarkani sababtoo ah annagu suldaan maxamed sheekh ismaaciil samater dad ehel aanu ahayn dad asxaabaanu ahayn waanu wada shaqaynay aabbahay bay wada shaqeeyeen marka aniga si gaara ayay ii taabanaysaa xafladan caleema saarku waxaan si fiican usoo dhaweynayaa suldaanka cusub suldaan cali waxaan leenahay suldaan soo dhowow waxaan kugu soo dhaweynaa saldanada waxaan kugu soo dhaweynaa saldanada gobolka gebiley waxaan kugu soo dhaweynaa saldanada somalilan waxaan kugu soo dhaweynaa ta soomaaliyad oo dhan meel kastoo ay joogto waxaanu ku leenahay soo dhowow gacmo furan waanu kusoo dhaweynayna suldaanka sidii loo sheegayba wuxuu ka soo jeedaa beel ballaadhan buu ka soo jeedaa beel ballaadhan oo deegaanka gebiley ilaa etoobiya ilaa kenya ilaa jabuuti degan buu ka soo jeedaa beeshaasuu ka soo jeedaa waa beel ballaadhan waa beesha ansaarta ah ee la sheegayey ee rag iiga horreeyo dhan ay tilmaameen ma aha beel beelaha ee hoos timaada ma aha waa beel madax bannaan oo aad iyo aad u ballaadhan oo degaan fara badan degan beeshaas ayuu suldaanku madax u yahay waan soo dhaweynanaa waan ku soo dhaweynayaa aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa waxaa kaloo salaan kaaga sidaa gobollada galbeedka soomaaliland oo dhan baan salaan kaaga sidaa awdal ilaa salal baan kaaga sidaa anoo suldaankoodii waan kugu soo dhaweynayaa waxaan ku leeyahay soo dhowow suldaanka hadalladii hore waa la dhammeeyey waxaan kala dardaarmayaa sidii loo sheegay saddex arrimood baan kala dardaarmayaa oo salaadiinta iyo madax dhaqmeedka lagala dardaarmo saddexdaasi waxa weeyaan gacan guran baan kaala dardaarmayaa oo waxaan leeyahay suldaan gacantaadu ha furnaato cid walba ha u furnaato waxaan kala dardaarmayaa gar eexo gar eexo baan kala dardaarmayaa garta aad galaysaa yaanay noqon intuu aad istiraadid kanaa kuu dhow iyo kanaa inaadeerkaaya gartu waa inay noqotaa gar islaam bu aad gashaa waxaa kaloon kala dardaarmayaa go-aan jilicsan go-aan jilicsan baan kaala dardaarmayaa adigoo aan ku ogaya aabbahana aan ogaa oo aanad go-aan jilicsan yeelanayn laakiin go-aankaagu ha noqdo hadday biri goynayso go-aanka aad gaadhaa ku aad ka noqotay ina noqon waxaa kaloon kula dardaarmayaa oon suldaanka leeyahay suldaan suldaan maanta hawsha lagu caleema saaray howlo fara badan baa kuu yaalla waxa kuu yaalla beeshaada iyo beelaha kale ee deegaanka gebilayba howlo fara badan baa ka maqan waxyaabo badan bay tabanayaan hawshaana annagoo kula garab galana waxaan ku leeyahay ku soo dhowow oo beesha waxa ay tabanayso iyo beelaha kale deegaankuba aanu kala shaqaynaaye u doon oo u doon oo beesha u doon wixii ka maqna doonan kula garab galana waanan kula garab galanaa suldaan cali suldaan cali wuxuu ku dhashay magaalada gebiley gebiley buu ku dhashay sidii buuna u joogaa waxaa kaloon sheegayaa inuu halkan doona inaan kaga faa'idaysto waxaan sheegayaa inaan anigu ahay suldaanka keliya ee magaalada gebiley ku dhashay ee iskuulka ka galay ee ku dhistay ee caruurta ku dhalay baaba halkaasi maalina ka tegay saasaan u sheegayaa raggii maalintaa hadlayana waxaan leeyahay suldaankii gebiley baan ahay ee keliya halkaa weligiiba jooga salaadiinta kalena xidhiidh wanaagsan baanu leenahay waxaan leenahay alla is ixtiraamo suldaan calina waxaan leeyahay
كسردوو مرلا بادية مرصد هذا كسردوو وان كسردوينا وان كلش غيننا وديار وان كلنا نخجرب قلو إن أنا نحاولها كلش غينو دكان أدي أذب الله نبات سلطانو تاي مدكان بادو تاي قبيلة أردن بادو تاي سومال لان بادو تاي ميلول بادو تاي سردوو وان كلنا هاي سلاطين تكلي نوت منا وحلينا كسردوو هذا قبل كقبيلة قال هان سلاطين تهرجيسين وقت ميت وان سردوينا